daawaday een waa macquul in la yeebo Xasan Toob oo dhiirigelinaya dadka danta yar laakiin waa waajib dadka muslimiinta oo dhan wada saaran tani waa hooyo maka maqay malable maka maqay malable waa weelay alxamdulillaah ilaahay ayaa ku arsaaqay een arur laan ilaahay qof kasta wuxuu ku arsaaqayaa een adduunyadan qof kasta waxa way wuxuu ku arsaaqayaa sidoo maamadan ilaahay wuxuu ku arsaaqay een arur malaha alxamdulillaah alxamdulillaah qof kasta oo wax heesto ama wax uu helo waa inuu dhahaa alxamdulillaah een hooyo maka maqay malable alxamdulillaah ayay idin leedahay waxay ku nooshahay xirooyinka barkacyaasha ee magaalada Muqdisho een horey hadii aad u aragteenba dadkii ah caawinaada ay qayb ka tahay hooyo maka maqay waa waxay jirtaa een aadi aadi daadeedu way weyn tahay een weyn wax ma dhalin alxamdulillaah alxamdulillaah macneed ma ah wax ma dhalin in wax looga raadinayo dadka ma ah laakiin waa ilaahay mahadiis waa wax walba een maamadan waxay iga codsatay inaannu meediyaha u geliyo si dadka daawanaya ay u sheer gareeyaan muqaalkeeda een taas oo sababaysa in dad badan ay soo caawiyaan daawaday adigaasna daawaraya maama maka maqay maxaad ku caawin lahayd maama la hadal shacabka banaan oo iska jiifo ilaahay iska tabakalo yaan banaan iska jiifo ilaahay iska tabakala inkii ilaahay amaan le amaan ma galaayo usuga aa ilaahay ama igu amaan sano waa ka dumin ko miskiimkii waxay u kun ajir allah ka siiye intiino gargaaris allah u gargaare waxaan diig codsaneyna iyo waynaad waxad ka wax iska wax noo soo dhiib iyo dad waa kan bacdi waa qoyay di rob wax oo kartid male iska duud leebaa dadku waa ku dhabaa ka saada isku kaduuday inta aaday meel aad ilaaha iska leh waan ducaynaynaa wax noo soo dadaala miskiino iskana miskiin ilaaha maxay rasuulkiisa miskiin makaan ilaaha ukun ajar allah aksi oo akbar saano naadnaayo ajran aan ognahay aan siinay in kale ajar ya xasanaat aad igu naagaa lagu aan aadi aad een daawadayaal waxay idin codsanaysaa inaad soo caawisaan aad dhiirigelisaan maamada Soomaaliyeed maka maqay malable een maanta oo aad sadaqada la baxdo beri ayay wax ku taraysaa qof kasta sadaqa waa uula bixi karaa laakiin intuu nool yahay waa haddii aad dhimato waxaa waa in lagu bixiy leemahayne waa tay gacantaada ku baxsataa markasta ku weyn marka inta aad nooshaam intaad wax hiisid gacantaada wax ku jiro kii qofka maanta wax haayo shantiis gacmood wax ku jiraan beri ma haayo نعم تلك الايام نداولها بين جائب ما شاء الله ووريقت ان الدنيا ووريقت ما لم تفعل ما ترى الى يوم الجنة marka en daawadaashi qiimay qaya badan kaliya adiga waxa sadaqo ku ah hadii aad hal door xitaa u soo dir maamadan inaa u sheer gareeso tii sidad badan ay u daawadaan muqaalkan oo ay maxaa la dhahaa u caawiyaan maamadan waa durdur meediya oo ka damqatay dadka danta yar en balanteenan waa inaannu markasta dhiirigelinaa هذا هو سنتين صعابي وهي الله وحده لا شريك له الحمد لله الحمد لله الشكر لله كامر دي مختار جدودو بلنتين وا عاوناده ددك مبان ان شاء الله